xaflad siyaar sare loo soo agaasimay isla markaasna lagu weyneynayay sanad guuridii shanaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isla markaana ah sanad guuridii koowaad ee tan iyo intu uu xilka qabtay madaxweyne Cabdiciis Xasan Maxamed lafta garan ayaa waxa ay ka dhacday degmada Bardaale ee gobolka Bay xaflada ayaa waxay ahayd mid siyaar sare loo soo agaasimay isla markaana maamulka degmada Bardaale iyo golahiisa deegaankaba ay mas'uuliyad weyn ay iska saareen sidii ay u suurtobi lahayd isla markaana amniga guud ee degmadana loo soo geli lahaa xaflada ayaa waxay ahayd mid guud ahaan ay ka soo qayb galeen golaha deegaanka degmada Bardaale oo horkacayay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaakar Cas odayaasha dhaqanka waxa garad culmaawdiin haween iyo dhalinyaro waxa uu horentii goobta ka hadlay isla markaana guud ahaanba odayaasha dhaqankana afkoodi ku hadlayay malaaq Manuur Yusuf oo kamid ahaa malaaqayada degmada Bardaale ee gobolka Bay isla markaana ah malaaqayadii soo xulay golaha deegaanka degmada Bardaale ee gobolka Bay faa'iidii khasaare mayna inta Koonfur Galbeed hadda madaxweynaha u soo baxday oo noomay qabnoor biyo aan galay walaalnii ku gurmis dawladda dhaahiya Koonfur Galbeed ka mahadsan Ilaahay ma hadal leh mayo gaadasan allan kas wal qabashirna kul isira uskule madaxweynaha balaar ka qomtis koor gabad dal sheegiy diintis ku war kabiya madaxweynaha leh kan neen ka faylo na ta ka umbay waag madaxweynaha bana bar han mar laakin lam han neen gurbidi hatta senat ku ngadi ko una senat ku ngane usup antan na sa sa isku sabab to wal badan ha marni abala marni gurbid ka tan ne so be ila dawlad da ha iyo Koonfur Galbeed tatiyo ka dokol ne so be ho bay ne so be ilaahi ma hada dawlad da ha Koonfur Galbeed ma hadiyo usku lag haweenka ee dhalinyarada ayaa waxa uu hadlayay Lambati Eno iyo sidoo kale Cabdisalaan Cabdullaahi labadaba matalayay ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada degmada Bardaale ee gobolka Bay eng meelaha lan hani gurmudi hadda ku hor aan la hayna oo geeka gobol ee degma caasimad hani gurmudi nani gurmudi jaariyad Soomaaliyeed oo dibadda ka maqan ee dhabane ee dawladda dhexe ee wasiirada dawladda dhexe oo Koonfur Galbeed ku jira dhammaan nooc bahaada in iyo nin gurmadeen oo gacan la siiyay intii Ethiopia galina guri la siiyay beesa la siiyay raashin la siiyay waxa ay fadan la siiyay meel kuwoon gan la siiyay meelen ay meel meel lijeey waxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dhammaan intii gacan la hijeesay iyo ka maadiyan kala yarin degmada Bardaale ma baan badanna wadanka burbursanay laakiin uno reer Bardaale aad u nana may ka fogaanayba wadamo deriska sida Kenya oo kale may baa dhin jirtaa dalan yar oo dhigayta dawl habardeen ee 195 reer Bardaale wala ka saayan madhiini Soomaalida kale ee aan ku dhawna deris ahaan Kenya oo walbana idartay aniga oo maasha Allah reer Waqooyi may baan maleeyay nibadale walno ka sabar aad u wal ka saayan ma uno mana galna walbarish la jaayna may jirtaa insha Allah taala ee walno reer Waqooyi ka tartaa maano ka saanaata nebti waa islaam noo maaysan en baaya dalinyarada degmada markaan qorama en horta dalinyarada may baan baliyan dad shaqlaane oo shaqan haysan bilaa amal iyo dhan boqol kibbe dalinyarada may leeyahay kore baa may shaqay ay dad boqol kibbe shan yaa leeyahay kore shaqada eedan ku yirtaa dalinyarada markii la fiiri baahida jirta hadii la fiiri degmada tan en gudoomiyaha degmada la fiiri madaxweynaha may baan maleeyay oo kay deer doona hadii ila yara ma in sheegana dhalinyarada Bardaale wala ka saayan hadii shaqo habat inay hayeeyeen in maamul dhalinyarada diyaarangay in imtixaanka laga qaado may ka saas leera lanka ay ka saas la garna hadii ilaahay waxa gabagabadii xaflada soo xiray isla markaana khudbada aad ugu dheeraaday gudoomiyaha degmada Bardaale oo guud ahaanba golaha deegaanka degmada Bardaale ay wakiishan Maxamed Isaagar Case ogolaatay in maartay sanad guuridi inta baad degmada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wadana Cabdiciis Maxamed lafta garan sanad guuridi inta baad degmada si eeda kama santay qaabka sidoona ay jirtay falsiinka dardaaramay in dowladnimada deegaanka arana dowladnimada dadkiinu atana la isku noqon ee nin lumbtaaju wali si gobol aan qaadanay oo ilaada score dugsi sare ila heer jaamacadeed ee dalka isla badana score dugsi hoose inaad wax isku doona lan kasto oo walbana yar dalku aan baahan qartaati iyo madaxweyne sanaba ee amniga oo ku shaqeeya ciyaalkaana kana wala baraan insha Allah taala wali ee deeri ku faraxsana sanad guuridi toba konfurta ee soo gaadanay oo sanad guuridi shanaade
yang kambal yang madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya duuga geedka ee kasaabsanay sanad guuriyo sanad debal degana iyo mahadnaqi abaadki dowlad ee dadaalka inay soo bi dad federaal ee hermaa goboleed ee dadka municipality mahadnaqa iyo shacabka weynaha koonfur galbeed oo maalin Soomaaliya ganacsatada ee dhibaatadii heerbadaala iyo kadiri abaalka degdegisina ee gujoro dadka oo isin ka baaqanay dowladda ee afaytan ani wal isin ku ballan qaaday oo bilaahay beera ana ilaahay subhanahu wa ta'ala tan saarado in masuuliyadda loo saaray walaa uu ka xamay degdeg oo barta lacagtay la fiican shaana walaa baydaraa ka degan shaana taasani ee taaba amniga lan shaqay saraakiish amniga kale ha sadig hoggaamiyo lan shaqay haa haa aray saar ilaahay ma igin dhiman war aan madiyo dhidheer ma faa'iido la saar adigu waxa jira meel faa'iido leh wallahi roob billah maray aray dan goor waatan haa haa ku dareen gudoomiye xaafadeed likirnaada insha Allah ta'ala wal aid ee intibaasan tan dadalkiisa soo bidan madaxweynaan wala isku qabay intima kan naga korno walbadan ku badi Hussein marte ilaahay halka ma caabaya qoneyna walina noofadeey dadada anna khaasatan walisiin ku ballan qaaday wal alla walaa aktif dirtaa lahaa ti oo bay dhawayaala bis muqdisho ayaa aan tashay dadbardaan leeyahay walaajo walaajo urta noqoy wal qaro ana shaxaa oo ana tuugi baalo yaa dadbardaan shaan insha Allah ta'ala Si kasta ay ahaataba ayadoo dhibaatooyin badan ay dahashadeen degmada Bardaale tan iyo markii fatahaadiyadii ay saameeyeen ilaa iyo haddana ay jiraan dad iyo ku sugan dowladka degmada Bardaale ee guryahoodii fatahaadii roobabkii daadka ay qaadeen ayaa haddana waxa ay yihiin shacabka ku dhaqan iyo maamulka degmada Bardaale kuwa jecel nabada iyo sidoo kale dowladnimada Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay